halkan maanta waxa ka dhacayso munaasabad weyn oo aan inaba caadi ahayn taas oo waliba ajaaibteeda wada. waa madal ku saabsan iskaashiga ganacsatada iyo dawladda laakiin jiil maxaa ka galay iyada ganacsatana ma ahan dawladna ma ahan waa soo qaldan misdhaaf maya maya sidaas ma aha jiil meel kasta ay aadayso waxa ay ka fiirisaa maxaa faa'iido u ah bulshadeena khaasatan dhalinyarada halkanna waxaan ka soo arkaynaa inay taalo fursad muhiim u ah dhalinteena kala maxay tahay fursadaas public private partnership kan inta aydin sheegin faa'iido ugu jirta dhalinyarada aa idinka dabageeya madashaan waxa ay kulmisay dowladda ganacsatada aqoonyahanada dhalinyarada xitaa jiil waxaa kaloo xiiso leh in madashaan looga qayb galay doodo laguna soo bandhigay khudbado wax ku ool ah ujeeddada ugu weynna waxa ay tahay sidii loo fududeyn lahaa iskaashiga ganacsatada iyo dowladda waxaa kaloo suurtagal ah inaa isweydiinaysaan adduun waa danley maxay tahay danta inoogu jirta haddii aan dhalinyaranahay iskaashiga ganacsatada iyo dowladda sektorada kala duwan oo meesha looga hadlay kulligood waa sektoro dhalinyarada soomaaliyeed ka shaqayn karaan haddii iskaashigaas u dhacana shaqooyin badan ay ka soo bixi karaan iskaashiga ka dhex maraya dowladda iyo maxaa barnaamijka wuxuu keenayaa shaqo abuur aad iyo aad u badan wuxuu keenayaa aqoonta kor loo dhijiyo wuxuu keenayaa in dhalinyarada hesho aqoon wanaagsan shaqo wanaagsan isla markaana waddankooda wax ku soo kordhiyaan fursad aad u weynu dhalinyarada u yahay number one dhalinyarada soomaaliya in badan waxaa ka cabanayaan baagamuuddo iyo shaqola'aanay ka cabanayaan haddii laysla maalgeliyo mashaariic waaweyn waxay abuuri doontaa shaqo abuur aad iyo aad u ballaaran taa oo dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysan doonaan dhalinyaro weli la isma gaarin laakiin horta waa su'aale barnaamijkan sidan u xiisaha badanna faa'iidadan weyna noo xambaarsan iyo taa cidda soo agaasintay magan forum dhalinyaro balanteen waa warsashada meel kasta oo ay fursad ka jirto